dowladda dalka Iiraan ayaa shaacisay tirada ay Maraykanka uga laysay gantaalladii habeennimadii xalayto ahayd ay ku garaacday xeryo uu Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaqa. Talafishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan 80 argagixisan Maraykan, sida uu hadalka u dhigay, lagu dilay weeraradii 15 gantaale ee lagu qaaday saldhigga Maraykanka ee ku yaalla dalka Ciraaqa. Talafishinka ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka ay ku guuldareysteen in xataa hal ka mid ah gantaalladeeda ay dhexda ka qabato. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in habeennimadii xalayta ahayd si wax ay ku sheegeen argagixisada Maraykanka ay gaadsiiyeen jable xaadle oo uusan weligii la kulmin. Laba xero oo ku taala dalka Ciraaq oo Maraykanku ku sugnaa, lana sheegay in ay ku kala sugnaayeen mid walba ciidamo ku dhow 2,000 askariya, in lagu garaacay gantaallo ay soo riday dowladda dalka Iiraan. Sheegashada dalka Iiraan looma xaqiijin karo si madax bannaan, isla markaana telefishinka dowladda ma uusan soo bandhigin wax caddaymo oo rasmiya. Telefishinka oo soo xigan ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay diyaarisay 100 bartilmaameed oo ku yaalla Bariga Dhexe oo ay beegsan doonto haddii Washington ay qaado tallaabo argudasho. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in weerarkii Iiraan ay xalay qaaday uu ahaa dharbaaxa wejiga looga dhuftay Maraykanka, waxaana uu ku baaqay in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan gobolkaasi. ficilada military ee noocana kuma filno. Waxaa muhiim ah in la soo afjaro joogitaanka musuq maasuqee Maraykanka ee gobolka, ayuu Khamenei ku yiri khudbad laga sii daayay telefishinka. Dhinaca kale, dhammaan Maraykanka iyo dalalka xulufada la'a ee ciidamadoodu ay ku sugan yihiin labada saldhig ee Iiraan ay weerartay ayaa sheegay in aan wax khasaaro nafeed ah aysan soo gaarin askartooda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxmaanta barqinnimadii lagu weeraray magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir mudane Saalax Xasan Cumar Saalax Carab ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qariixii barqinnimadii maanta ka dhacay iskiiska sayidka ee magaalada caasimada dalka Muqdisho. Saalax Carab ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid lagu soo xiray gaariga, isla markaasina uu qarxay xilli uu saf ugu jiray kontarool ee gaadiidka lagu baaro, sidoo kalena laga ilaaliyo xarunta Filla Soomaaliya oo ku taalla halkaasi. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey afhayeenka gobolka Banaadir inay ku dhinteen ilaa 3 qof, kuna dhaawacmeen 6 kale. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in qaraxa uu dhacay xilli gaadiid fara badan ay ku jireen saf baaritaan, isla markaasina uu burbur soo gaaray gaadiidkaasi. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay inay socdaan baaritaanno ay wadaan laamaha ammaanka oo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay in mas-uuliyadda qaraxaasi sida ay gordho ku baahaysay bogeda internetka. Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab oo afhayeenka dhanka howlgallada ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkan ay khasaare ku gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo, sida uu hadalka u dhigay. Qaraxani ayaa qayb ka noqonaya falalidii ku ah nabadgelyada oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada caasimada dalka Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga ambaqaadka xuska maalmaha xorriyadda ahna wasiirka warfaafinta mudane Maxamed Cabdixayir Maareeya ayaa ka hadlay sababta keentay iyo cidda ka dambeysay in 6 bilood ka hor la magacaabo guddiganiya. Maareeya ayaa sheegay in sababta guddiga loo magacaabay xilli hore ay tahay aragtida madaxweynaha qaranka, gaar ahaana madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xuskani uu ku buuxsan yahay 6 sano oo ay xortahay jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu la yiri calaamadaha uu leeyahay 6 guurada waxaa ka mid ah marka ugu horreysa waa 6 guuro. 6 waa sanad ama waa xilli taariikheed oo u calaamadsan bulshooyinka caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waa xilli aad u muhiim oo ummadda Soomaaliyeed, sidaasi darteed in horey loogu diyaar garoobo loona dhaqaaqo sidii loo gudan lahaa maalinta taariikhiga, ayuu yiri wasiir Maareeya. Wasiir Maareeya ayaa sheegay in xuskani uu sidoo kale ku aadan yahay iyadoo 20 sano ay buuxsantay dubudhiska dowladnimada aan maanta haysano.
marka labaad muhiimadda ay leedahay maalinka waa labaatan guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yegleelay dowladnimada soomaaliya magaalada carta ee dalka jabuuti oo runtii nidaamkan hadda jira uu ka yimid 2000 maalinba meeshii uu soo tagnaaba maanta uu halkan jooga ayuu yiri. Maareeya ayaa ugu dambeyn sheegay in xuska sannadkan uu ka dhici doono dhammaan degmooyinka iyada oo ay xildhibaanada wasiirada iyo madaxda dalka ay tegi doonaan degmo walba sidaasina uga qayb qaadan doonaan farxadda weyn ee 60 maalmaha xorriyadda iyo xuska 20 dib u dhiska dowladnimada hadda jirta. Warar hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay magaalada. Faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa qarax ismiid amin oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa, kaasi oo barqinimadii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada caasimadda dalka Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa inta badan dugtiisa laga maqlayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, iyadoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan khasaaraha uu qaraxani geystay. Gaadhiga qaraxaya ayaa ku jiray saf lagu baadhayay gaadiid sugayay in la hubiyo si ay u maraan kantaroolka halkaas ku yaalla oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan 5 qof ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa ku burburay gawaari xilligaasi ku jiray safka baaritaanka ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin guud ka bixisay qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale haatan wada baaritaano dheeraada oo ku aadan qaraxa, kuwaasi oo xiray gebi ahaanba Sayidka. Qaraxani ayaa ku soo adaya maalmo uu kadib midkii xoogan ay 28-kii bishii hore ka dhacay Iskandaroo lafgooye magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare badan, dad badanna ay ku dhinteen. Dhanka kale, wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu ka feejigan yahay weerar kaga yimaada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kadib markii uu mucaaraday joogitaankiisa magaalada Dhuusa Mareeb iyo Dhabaha loo marayo dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelaxaaf oo Khamiistii gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay kulamo uu ku dardargelinayo barnaamijkiisa uu ku sheegaya inuu ku soo dhisayo Galmudug loo dhayahay. Xubno ka agdhow Xaaf ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu ka warhelay ciidan la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kasoo diray magaalada Dhuusa Mareeb si ay u soo xiraan iyadoona uu ciidan uruursi ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa Isniintii magaalada Gaalkacyo kula kulmay saraakiisha ciidamada Galmudug ee magaaladaasi ku sugan, waxaana uu ka dalbaday in la difaaco haddii ay weerar kaga yimaado dhinaca magaalada Dhuusa Mareeb. Sidoo kale, madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka abaabulay maleeshiyaad ku hayba, kuwaasi oo uu u diyaariyey in ay jilba laabtaan haddii uu hujuumka la tuhunsan yahay u soo wajaho. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka xoogga lagu arkayo wadooyinka soo gala dhismaha uu madaxweynuhu ka degan yahay xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Nabadoon Cabdi Wardheere oo ka mid a odayaal dhaqameedka magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay mowqafka uu madaxweynuhu kaga soo horjeestay kaalinta dowladda ee ku aadan dhismaha Galmudug ayaa sheegay in reer Galmudug uu difaaci doono weerar kasta oo xukuumadda ka yimaada. Nabadoon Cabdi Wardheere ayaa tilmaamay in dadka reer Mudug ay ka maqan yihiin doorashada ka socota magaalada Dhuusa Mareeb, Xaafna uu doonayo in la dhiso Galmudug ay dadkeedu u dhan yihiin. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda ay door bidi doonto in ay ka shaqeyso sidii ay u fashilin lahayd dhaqdhaqaaqa uu madaxweyne Xaaf ka wada magaalada Gaalkacyo beddelkii weerar toosa lagu qaadi lahaa. Reer Galmudug ayaa ku sheegaya in ciidamada Xaaf ee waxa ka socda Dhuusa Mareeb ay xoojisay khilaafka markii horeba wiiqay habsami u socodka dhismaha Galmudug. Dowladda dalka Iiraan ayaa shaacisay tirada ay Maraykanka uga laysay gantaalladii habeennimadii xalay Taahid ay ku garaacday xeryo uu Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq.
تلفزيونك الدولة دايرة أنا يا شيخين وغيران سديت أن أرجع حسن مريك أنا سيدا هو هذا القول اللي قيل لقود اللي وير الرد شن يطبعن كجان طالع الله قاضي صلّي كم مريك أنت كي الله دل كعراقة تلفزيونك يا سيدا كلا شيخين مريك أنت كقول درستن إن حتى حال كمت أجان طالع ده ده إذا حدك قبضته dowladda dalka Iran ayaa sheegay nabinimadii xalayta ahayd si wax ay ku sheegeen argagixisada Mareykanka ay gaarsiiyeen jabla xadli oo uusan weligeed la kulmin laba xero oo ku taala dalka Ciraaq oo Mareykanku ku sugnaa lana sheegay in ay ku kala sugnaayeen mid walba ciidamo ku dhow 2,000 askariya in lagu garaacay gantaallo ay soo riday dowladda dalka Iran sheegashada dalka Iran looma xaqiijin karo si madax bannaan isla markaana telefishinka dowladda ma uusan soo bandhigin wax cadeymo oo rasmiya telefishinka oo soo xigan ayaa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ayaa sidoo kale sheegay in Iran ay diyaarisay 100 bartilmaameed oo ku yaala bariga dhexe oo ay beegsan doonto haddii Washington ay qaado tallaabo argudasho hogaamiyaha sare ee Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa sheegay in weerarkii Iran ay xal qaaday uu ahaa dharbaaxa wajiga looga dhuftay Mareykanka waxaana uu ku baaqay in ciidamada Mareykanka ay ka baxaan gobolkaasi ficilada military ee noocana kuma filno waxaa muhiim ah in la soo afjaro joogitaanka musuqmaasuq ee Mareykanka ee gobolka ayuu Khamenei ku yiri khudbad laga sii daayay telefishinka dhinaca kale dhammaan Mareykanka iyo dalalka xulufada la'a ee ciidamadoodu ay ku sugan yihiin labada saldhig ee Iran ay weerartay ayaa sheegay in aan wax khasaare nafeed ah aysan soo gaarin askartooda dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxmaanta barqinimadii lagu weeraray magaalada Muqdisho afhayeenka maamulka gobolka Banaadir mudane Saalax Xasan Cumar Saalax Carabe ayaa ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay qariixii barqinimadii maanta ka dhacay iskiiska sayidka ee magaalada caasimada dalka Muqdisho Saalax Carabe ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid lagu soo xiray gaariga isla markaasina uu qarxay xilli uu saf ugu jiray kontarool ee gaadiidka lagu baaro sidoo kalena laga ilaaliyo xarunta Filla Soomaaliya oo ku taalla halkaasi sidoo kale waxa uu xaqiijiyay afhayeenka gobolka Banaadir inay ku dhinteen ilaa 3 qof kuna dhaawacmeen 6 kale afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in qaraxa uu dhacay xilli gaadiid fara badan ay ku jireen saf baaritaan isla markaasina uu burbur soo gaaray gaadiidkaasi ugu dambeyn waxa uu tilmaamay inay socdaan baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka oo lagu ogaanayay sida oo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen dhinaca kale ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in mas-uuliyadda qaraxaasi sida ay gordho ku baahisay bogeda internetka Sheikh Cabdicaziz Abu Muscab oo afhayeenka dhanka howlgallada ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkan ay khasaare ku gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo sida uu hadalka u dhigay qaraxani ayaa qayb ka noqonaya falalidi ku ah nabadgelyada oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada caasimada dalka Muqdisho dhanka kale guddoomiyaha guddiga ambaqaadka xuska maalmaha xorriyadda ahna wasiirka warfaafinta mudane maxamed cabdixayir maareeya ayaa ka hadlay sababta keentay iyo cidda ka dambeysay in 6 bilood ka hor la magacaabo guddiganiya maareeya ayaa sheegay in sababta guddiga loo magacaabay xilli hore ay tahay aragtida madaxweynaha qaranka gaar ahaana madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in xuskani uu ku buuxsan yahay 6 sano oo ay xortahay jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu la yiri calaamadaha uu leeyahay 6 guurada waxaa ka mid ah marka ugu horreysa waa 6 guuro 6 waa sanad ama waa xilli taariikheed oo u calaamadsan bulshooyinka caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed waa xilli aad u muhiim oo ummadda Soomaaliyeed sidaasi darteed in horey loogu diyaar garoobo loona dhaqaaqo sidii loo gudan lahaa maalinta taariikhiga ayuu yiri wasiir maareeye wasiir maareeye ayaa sheegay in xuskani uu sidoo kale ku aadan yahay iyadoo 20 sano ay buuxsantay dubudhiska dowladnimada aan maanta haysano marka labaad muhiimadda ay leedahay maalinka waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yegleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo runtii nidaamkan hadda jira uu ka yimid 2000 maalinba meeshii uu soo tagnaaba maanta uu halkan jooga ayuu yiri
maraya ayaa ugu dambeyn sheegay in xuska sanadkan uu ka dhici doono dhammaan degmooyinka iyada oo ay xildhibaanada wasiirada iyo madaxda dalka ay tegi doonaan degmo walba, sidaasina uga qayb qaadan doonaan farxadda weyn ee 60 guurada maalmaha xorriyadda iyo xuska 20 guurada dib u dhiska dowladnimada hadda jirta. Warar hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay magaalada. Faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa qarax ismiid amin oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaasi oo barqinimadii maanta ka dhacay isgoyska sayidka ee magaalada caasimada dalka Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa inta badan jugtiisa laga maqlayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, iyadoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan khasaaraha uu qaraxani geystay. Gaadhiga qaraxay ayaa ku jiray saf lagu baadhayay gaadiid sugayay in la hubiyo si ay u maraan kantoolka halkaasi ku yaalla oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan 5 qof ayna ku dhaawacmeen tira intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa ku burburay gawaari xilligaasi ku jiray safka baaritaanka, ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin guud ka bixisay qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale haatan wada baaritaano dheeraad oo ku aadan qaraxa, kuwaasi oo xiray gebi ahaanba sayidka. Qaraxani ayaa ku soo aadaya maalmo uun kadib midkii xoogana ay 28-kii bishii hore ka dhacay Iskandaroo lafgooye magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare badan, dad badanna ay ku dhinteen. Dhanka kale, wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu ka feejigan yahay weerar kaga yimaada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kadib markii uu mucaaraday joogitaankiisa magaalada Dhuusa Mareeb iyo Dhabaha loo marayo dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geellaxa oo Khamiistii gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay kulamo uu ku dardargelinayo barnaamijkiisa uu ku sheegaya inuu ku soo dhisayo Galmudug loo dhayahay. Xubno ka agdhow xaafayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu ka warhelay ciidan la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kasoo diray magaalada Dhuusa Mareeb si ay u soo xiraan, iyadoona uu ciidan uruursi ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa isniintii magaalada Gaalkacyo kula kulmay saraakiisha ciidamada Galmudug ee magaaladaasi ku sugan, waxaana uu ka dalbaday in la difaaco haddii ay weerar kaga yimaado dhinaca magaalada Dhuusa Mareeb. Sidoo kale, madaxweyne xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka abaabulay maleeshiyaad ku hayba, kuwaasi oo uu u diyaariyey in ay jilba laabtaan haddii uu hujuumka la tuhunsan yahay u soo wajaho. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka xoogga lagu arkayo wadooyinka soo gala dhismaha uu madaxweynuhu ka degan yahay xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Nabadoon Cabdi Wardheere oo ka mid a odayaal dhaqameedka magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay mowqafka uu madaxweynuhu kaga soo horjeestay kaalinta dowladda ee ku aadan dhismaha Galmudug, ayaa sheegay in reer Galmudug uu difaaci doono weerar kasta oo xukuumadda ka yimaada. Nabadoon Cabdi Wardheere ayaa tilmaamay in dadka reer Mudug ay ka maqan yihiin doorashada ka socota magaalada Dhuusa Mareeb, xaafna uu doonayo in la dhiso Galmudug ay dadkeedu u dhan yihiin. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda ay door bidi doonto in ay ka shaqeyso sidii ay u fashilin lahayd dhaqdhaqaaqa uu madaxweyne xaaf ka wada magaalada Gaalkacyo beddelkii weerar toosa lagu qaadi lahaa. Reer Galmudug ayaa ku sheegaya in ciidamada xaaf ee waxa ka socda Dhuusa Mareeb ay xoojisay khilaafka markii horeba wiiqay habsami u socodka dhismaha Galmudug.